war-saxaafadeed dalladda ururada bulshada rayidka ah ee Puntland Bunsa waxay walaac ka muujinaysaa qaabka ay u socoto doorashada heer federaal ee 2021 siyaasiyiinta Soomaalidu waxay ku heshiiyeen Abriil 2016 in laga guuro nidaamka qabaliga ah ee ku salaysan 4.5 loona guuro doorasho qof iyo cod ah marka la gaaro sanadka 2020-2021 sharcigan cusub ee doorashooyinka wuxuu isu keenayaa doorasho ku salaysan nidaamka 4.5 iyo doorasho qof iyo cod ah oo ku salaysan iyo doorasho qof iyo cod ku salaysan oo aan iswaafaqi karin nidaam kasta oo aan laga heshiin wuxuu keeni karaa xasilooni darro sharcigani wuxuu dhiirigelinayaa inay samaysmaan xisbiyo ku salaysan qabaa'il sidaas daraaddeed dalladda ururada bulshada rayidka ah ee Puntland Bunsa waxay soo jeedinaysaa qodobadan hoose in doorashada 2021 looga heshiiyo si wadar ogol ah inaysan doorashada 2021 uga darin dadka iyo dalka abuurinna xasilooni darro in la xoojiyo ka qaybgalka doorashada ee haweenka iyo dhalinyarada inay muwaadiniinta Soomaaliyeed helaan xaq ay u leeyihiin inay wax dooran karaan lana dooran karo iyo ugu dambeyntii in muwaadiniinta Soomaaliyeed codkooda la maqlo oo ay soo bandhigaan fikradaha ay ka qabaan arinta doorashadan 2021 oo ah mustaqbalkooda wabillahi tawfiiq